kulanti wacno wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii xogdoon aad kala socoteen bejka youtube-ka caasimada channel waxaa idiin soo jira anigoo ah wadhare moha taariikhduna waxay ku beegan tahay 8/12/2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xog culus ciidamada etoobiya oo la wareega ammaanka cabdirashiid xidig iyo seeraar kadib markii hanjabaadii culus ee kala kulmeen axmed madoobe sidoo kale intuu barnaamijkeenna xogdoon socdo waxaad ku maqli doontaan kooxo hubaysan oo muqdisho ku dilay askari ka tirsan dowladda soomaaliya dhanka kale intuu barnaamijkeenna xogdoon socdo waxaad ku maqli doontaan soomaaliya oo ka qayb gashay shir ka dhacay sacuudiga iyo qodobo muhiim oo ka soo baxay qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso leh ayaan ku maqli doontaan intuu socdo barnaamijkeenna xogdoon iminkana ku soo dhawaada isaga iyo faahfaahsan magaalada jiddah ee dalka sacuudi carabiya waxaa lagu qabtay shirweynaha khubarada horumarinta hidaha iyo dhaqanka ee wadamada iskaashiga islaamka iyada oo sanadkan soomaaliya ay ka qayb gashay soomaaliya shirkaas waxaa uga qayb galay agaasimaha waaxda hidaha iyo tacliinta sare ismaaciil yuusuf cismaan kusimaha ergada joogtada ah ee dowladda federaalka soomaaliya u fadhida iskaashiga islaamka ee o i c cabdiraxiin cusmaan cilmi iyo xogeyaha kuwaad ee ergada joogtada maxamuud cumar jowle shirweynaha ayaa waxaa looga hadlayaa sida ururka iskaashiga wadamada islaamka loogu abuuri lahaa madal loogu talagalay ilaalinta hidaha iyo dhaqanka ee dunida islaamka islamarkaana loo suurtagelin lahaa abaabulka iyo maalgelinta mashaariicda horumarinta barnaamijyada hidaha iyo dhaqanka wadamada islaamka agaasimaha hidaha iyo tacliinta sare ismaaciil yuusuf cusmaan inay jiraan warbixino la xiriir siyaabaha ugu habboon ee looga gungaari karo ilaalinta hidaha iyo dhaqanka ee dunida islaamka iyo sida soomaaliya hodan ugu tahay goobo fara badan oo ka turjumaya astaamaha taariikhiga ah ee dalalka islaamka oo ay u gudbin doonaan shirweynaha shirweynahan ayaa waxa uu daba joogaa taabagelintii talooyinkii iyo go-aanadii shirmadaxeedkii wadamada islaamka ee 7/20 May ee sanadkan lagu qabtay magaalada barakeysan ee maka almukarama iyada oo shirkaasi uu soomaaliya uga qayb galay madaxweyne maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo daawadal dhegeystayaal welin waxaan ku kulmi jirnaa qaybihii hore ee barnaamijkeenna xogdoon iminkana qodobka kadii aynu u gudubno waxa uu noqonaya faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya kooxo hubaysan oo degmada wadajir ee gobolka banaadir ku dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda soomaaliya dilkan ayaa waxa uu ka dhacay xaafad ka tirsan degmada wadajir islamarkaana waxaa askariga falkaas u geystay rag dhallinyaro ahaa oo wata bastoolado isagoona u geeriyoy rasaas lagu dhuftay goobta uu falku ka dhacay ayaa waxaa durba gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda oo halkaas ka qaaday meydka askariga la toogtay wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in halkaas ay ka baxsadeen kooxihii fuliyey dilka askari ee ka tirsanaa ciidanka dowladda magaalada muqdisho ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca dilal qorshaysan oo ay geystaan rag ku hubaysan bastoolado daawadal dhegeystayaal waxaan isa soo gaarnay qaybihii u dambeeyey ee barnaamijkeenna xogdoon haatan iyo qodobka xiga waxa uu noqonayaa ciidamo ka tirsan militariga etoobiya ee qaybta ka ah amison ayaa la sheegay inay la wareegeen ammaanka xildhibaan cabdirashiid maxamed xidig iyo cabdinaasir seeraar maax oo labadooduba sheegtay in ay yihiin madaxweynaha maamulka jubbaland kadib doorashooyin isdiidan oo ka dhacay kismaayo xildhibaano ka tirsan golaha isbedeldoonka jubbaland ee ku sugan kismaayo ayaa xaqiijiyey in labadan mas-uul xildhibaano iyo odayaal ka tirsan garabka xidig iyo seeraar ay ammaankooda la wareegeen ciidamada etoobiya ee ku sugan kismaayo ammaankeenna waxaa mas-uuliyaddiisa qaatay ciidamada amison gaar ahaan kuwa etoobiya ee ku sugan kismaayo waxaana arrintan ay timid kadib markii ayna soo food saartay cabsi iyo hanjabaadyo joogto ah ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan xubnihii doortay xildhibaan cabdirashiid maxamed xidig oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha jubbaland dhinaca kale ciidamada etoobiya ayaa ku guulaystay in maamulka jubbaland ay kasoo daayeen qaar yar oo ka mid ah siyaasiyiin tiro badan oo u xiran maamulka jubbaland kuwaas oo la sheegay inay qayb weyn ka ahaayeen xoogaga isbedeldoonka jubbaland ciidamada etoobiya ayaa u ballan qaaday seeraar iyo xidig inay xaqiijin doonaan ammaankooda iyaga oo inta kale ee ka tirsan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee looga soo horjeedo madaxweyne axmed maxamed islaam axmed madoobe daawada dhegeystayaal waxaan isa soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeenna xogdoon iminkana waxaan warbixin idin kaga helnaa wasiir hore oo ka tirsanaa maamulka somalilan oo lagu magacaabo wasiir cukuse oo ka warbixiyey cafiskii muuse biixi u fidiyey kornel saciid cawil jaamac caare iyo khilaafka somalilan iyo jabuuti mar waa arrimaha iskaadla hadalkiisa waxaa ka mid ah daawadayaal waxaa barbarkayga fadhiya cabdilaahi maxamed daahir cukuse ee xukuumadihii kala dambeeyey ee somalilan xilal kala duwan kasoo qabtay mudana marka u horeysa ka dhowow ugu horeyna madaxweynaha qaranka somalilan maalintii shalay tahayd wuxuu sheegay in jabhadii taliya caare ciidankii ku haraaraysnaana uu ayaga cafis u fidiyey isagana uu cafis soo fidsado arintaas sidaad u aragta wallaahi marka ugu horeysa arrin weyn bay ahayd oo ka mid a taariikhda somalilan kamid noqon doonta waxay noqon doontaa dhacdo weyn oo muhiima oo kuwa la xuso ee taariikhigaa ka mid noqota waxaan ku hambalyeynayaa arintaasi iyo go-aankaasi marka hore madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mar labaadka waxaan ku hambalyeynayaa odayaashii iyo aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii iyo ganacsatadii ka howlgalay ee muddada dheer ku soo jiray arintaasi si gaar ah waxaan u hambalyeynayaa gobolka sanaag odayaasha iyo mas-uuliyiinta iyo madax dhaqameedka iyo ganacsatada deegaanadaasi
oo budhiyo waha nabadi shalayto yeheshiski lagaray waxaan ilaahay kam shacabiga Soomaaliland ayaan mar saddexaad kan guud ahaan ba aan ku hanbaliyeenaya waana guul soo yeetay dalka oo dhan waa waxaynu inagu ilaahay ka baryeynaa mar walba oo inaguna aan dadaalkeeda ku jirnaa inaanay buqcad yar oo ka mid ah dalkeenu iska daa gobol oo iska daa degmo oo aanay noqonin mid nabadgelyo darro ku sugan ama looga warwaro waxaan doonaynaa inaan qaran dhisano nabada oo horumar sameeya oo ka gudbay arrimaha nabadgelyada ka gudbay qodobada lagu heshiiyey iyo heshiiska qodobada uu ahaana waxii lagu heshiiyo oo dhammi waa wax ilaahay agtiisa wanaagsan oo ah wixii sama ah heshiisyada qaar baa dembi soo jiida heshiiskani waa heshiis nabadeed oo ka hadlaya nafaha bini-aadmiga iyo noloshooda ka hadlaya oo horumar ka hadlaya oo seeska u dhigaya inay noloshii meesha ka jirtay mar labaad ee noloshii waxbarashada noloshii iskuulladii istaagay noloshii biyola-aanta istaagtay nabadgelyo darradii baqihii dadkii iyo warwarkii ayaa meesha ka baxaya marka giddii ilaahay wax loogu mahadnaqay ahayd waanan ku hambalyeynayaa waxaanan ku ammaanayaa cid kasta oo gacan ka geysatay ha yaraato ama ha badato cid kastaoo waqti dheer u hurtay iyo cid kastaoo waqtigii siisayba aada iyo aada baan ugu hambalyeynaya adigoo ka mid a dee dadkii adiga laftaadu qayb ka qaatay arintan inay halkan soo gaadho haddana dadka si arrinkan u dhaliilsan waxay leeyihiin madaxweynuhu waxay ahayd in jabhada gebi wada cafiyo oo taliya carana ku daro kala reebidda waa la diidan yahaye sideedaad u aragta walaahi anigu waxaan leeyahay wixii dadku ku heshiiyeen dadkii deegaanka sanaag iyo madaxweynuhu idinku ka daaya qodqodidda iyo ra'yiga dambe ee ka daba imanaya dadkii ay khuseynaysay oo dhan ayaa arintan ku heshiiyey waxa harsan waa caare caarana waa inankeenni isagana ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu waafajiyo oo uu qaato talada dowladda iyo talada dadkiisa iyo shacbigiisa dhinaca kale maalinmahan waxaa aada u socotay arinta dalka jamhuuriyadda jabuuti oo dadka qaar ay dhalilsanaayeen arintaas saad u aragta anu jabuuti waxaan u arkaa dal aynu walaalnahay dad ahaan iyo dhul ahaanba waa dalka inoogu xiga dadkiisuna siday u dhan yihiin macaa madaxweynihiisa iyo madaxweynihiisu waa qof ka soo jeeda asal ahaan Soomaaliland markaa dhammaan dalkan waa dalka inoogu dhow markaad eegto adduunyada inteeda kale dalkeenna Itoobiya dalkeenna Jabuuti dalalka dariska aynu nahayna waxa wanaagsan in laga shaqeeyo sidii aynu isugu wanaagsanaan lahayn ama aha in laga shaqeeyo sidii aynu u kala fogaan lahayn waxaa jira asalkeeda bannaanna xiriirka aynu la yeelanayno dowladaha iyo dunida waxaa inooga mas-uula siyaasiyiinta iyo dowladda oo xukuumadda ah xukuumaddana waxaynu ka doonaynaa oo aynu siyaasiyiinta liisamada haysteen mucaaradkaana ka doonaynaa inay inoo soo jiidaan saaxiib wanaagsan ee uma imaan daranayn inay inaga fogeeyaan dal amaanu jaar ahaano ama aynaan jaar ahaanin dal ha naga fogeynina ee haddii aad wax ka tabanaysaanna inoo soo jiida oo sidaynu isugu soo dhowaan lahayn ka shaqeeya sidaynu usii kala fogaan lahayn ha ka shaqeynina dalna in lagu sifeeyo inaynu col nahay ma wanaagsana colku waa wax kala tegeyba mana jirto siyaasadduna cadaawadda mabalaha dalka Jabuutina waxaan leeyahay mararka qaar dadkeenna waan la yaabaa waxaad arkaysaa kuwa social media iyo waxaa la sheego ama meelaha ra'yiga ka dhiibanaya xaq bay u leeyihiin ra'yi wuu dhiiban karaa qofku laakiin isagu go-aan ma gaadhi karo dalkaasaynu col nahay dalkaasaynu sida nahay ma gaadhi kartide dalkaas sidaynu u saaxiib lahayn dhammaanteen aynu ka wada shaqayno waxaynu nahay dal yar oo aqoonsi deedeeya oo aan weli weli saaxiibo fara badan oo kaaba aqoonsiga aynu raadinayno Jabuuti haddii lagu canaananayo intaynu ka filaynay inamay tarin ee in ka yar bayna tartay dee aynu ku dhiiri gelinno siday nagu tari lahayd laakiin haddii baasaboorka inagu cawisa aynu ku cayno oo aynu nidhaahno baasaboor bayna siisaa ay nagu gubaysataa adeerkeenna xanuunsanayaaba dhaktar lagu geeyaa keena siyaasigaabaa dibadda ugu baxa keena ganacsatadaabaa dibadda ugu baxa meel kaleo aynu ka helay maba jirto ma qofkii wax ku siiyey baa lagu ammaanaa mise waa lagu caayaa
daawada la dhigaysan tan waxaanu weeg barnaamijki xogdoonaad kala socoteen page YouTube ka caasimada channel fallan hadii aad page ku xusatay subscribe ino saaray sawir bixinayaan damba awla socotaan ma sanidin kulanti waxaanu wanaagsan daawada la dhigaysan ku soo dhawaada barnaamijki xogdoonaad kala socoteen page YouTube ka caasimada channel waxa idin soo jeedinaynaa waxaan dhana muhtaariqna xuquub beegantahay 8 bisha 12 2019 qodobada aad ku maqlaan.